halkan waa City FM oo aad ka dhigaysanaysaan 89 MHz jawhareed nabaaxigeeda barta internetka aan ku leenahay cityfmsomali.com. waa maalinimo isniina, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 4-da bisha 1-aad sanadka 2020-ka. qodobada barnaamijka saaka ee Soomaaliya ku dhigaysan doontaan waxaa ka mid ah: wasaaradda amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo amar ka soo saartay hubka lala galaya garoonka diyaaradaha ee aadan cadde; madaxweyne lafta gareen oo la kulmay safiirada dowladaha Turkiga iyo Qatar; wasaaradda amniga gudaha oo sheegtay in dib u dhis ay ku sameyn doonto xarumaha dowladda; madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ku baaqay in laga hortago nafaqadarada dalka ku sii baahaysa. kuwaasna waxay ahaayeen qodobada barnaamijka saaka ee Soomaaliya. inta ka horeysa warka caalamka iyo ugu kor Cali Maxamed. aad aad umadsan tahay daacad. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa soo saartay amaro ku aadan garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho. wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyay hubka lala galayo gudaha garoonka diyaaradaha ee aadan cadde xilliyada ay garoonka kasoo degayaan mas-uuliyiinta iyo madaxdii hore ee dalka. amarka ka soo baxay wasaaradda amniga oo ay baahisay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona ayaa waxaa lagu sheegay in hubka garoonka ay la gali karaan oo keliya ilaalada la socota madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. dhinaca kale, midowga musharixiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeestay go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ay ku joojisay in marka aan laga reebo madaxda dowladda Soomaaliya aysan hub la geli karin garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho. siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hadlayay midowga musharixiinta ayaa sheegay in go-aankaasi uu yahay mid aan la aqbali karin, isla markaana madaxda aan laga yeelaynin in garoonka ay iyaga hubka la galaan musharixiintana ay u diidaan. waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. sida xuquuq shacab ah mid ka mid ahna ay tahay dumar ayaa ku geeriyooday duuleedka tuulada Gaabaney oo hoos tagta degmada Xudur kadib markii ay la kacday walxaha qarxa oo meel duur ah ay ka soo qaadeen, sida ay xaqiijiyeen ehelada dadka geeriyooday oo meesha ka dhowa. lama oga ilaa iyo hadda nooca uu ahaa walxaha qarxay, mana ahayn wax iyaga loo dhigay. hayeeshee, dadka tuulada ayaa waxa ay sheegeen in gumac rasaas ay u malaynayeen hoobiye aan qarxin goobta qaraxa ka dhacay uu ooli jiray. madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa daafuray madasha wadatashiga ee ka hortaga nafaqadarada, kulan uu soo qabanqaabiyey mashruuca ka hortaga nafaqadarada Puntland. waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimiyaal guud iyo mas-uuliyiin kale. waxa uu sheegay in Puntland ay dadaal badan ku bixin doonto ka hortaga nafaqadarada. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa bogaadiyey howlaha la qabtay, waxaana uu mas-uuliyiinta ku shaqada leh barnaamijkan uu ku booriyey in ay intaasi kasii dardargeliyaan. madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ayaa shir guddoomiyey shirka golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada warbixino uga dhageystay sihayaasha wasiirada wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle. wasaaradda amniga ayaa ka warbixisay howlgallo hay-adaha ammaanka ay ka sameeyeen magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. wasaaradda ayaana sheegtay in howlgalladii laga sameeyey caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar lagu soo qabqabtay rag abaabulayay falal lid ku ah ammaanka magaalada. warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxo hubaysan oo rag la sheegay inay ahaayeen shacab ku dilay qaybo ka mid ah degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir. dilkaasi ayaa loo geystay labo wiil oo dhalinyaro ah xilli ay ku sugnaayeen isgoyska laba dhagax dhinaca degmada Warta Nabada, iyagoona u geeriyooday rasaas looga duftay qaybaha sare ee jirka. wararka ayaa intaasi ku sii daraya in rag hubaysan oo watay bistoolado ay toogteen askarta, waxaana markii halkaasi uu falka ka dhacay tagay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday meydadka. ciidamada xoogga dalka oo isugu jira kuwa qaybta 12-aad iyo ururka 15-aad ee kumaandooska Gorgor ayaa howlgallo ay sameeyeen, waxa ay ku soo qabqabteen dad lala xiriirinayo falkii 72 maalmood ka hor lagu dilay saraakiil ka tirsan xoogga dalka
oo ku safrayay wadada isku xirta Gurceel iyo Balanbal. Howlgalka oo ka dhacay wadada xiriirisa degmooyinka Gurceel iyo Balanbal ayaa ciidamada waxa ay ku soo qabteen ilaa iyo 7 ruux, kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay ay ciidamada baadigoob ku hayeen. Ugu dambeyna saaxiibyaal dalalka Suudaan iyo Masar ayaa ku heshiiyay xoojinta iskaashi dhexmara, isla markaana diiradda saara ka wada shaqaynta nabadgelyada labada dal iyo gobolka guud ahaanba. Heshiiskan ayaa waxaa la ogeyn sida ay yeeli doonto dowladda Itoobiya, maadaama labada dowladood uu kala dhexeeyo khilaaf ka dhashay webiga Niil oo ay ku muransan yihiin. Guud ahaana waxaa intaasi iga eg saaxiibyaal wararkii caalamka. Markaana waxaan dib idinkugu celinayaa Maxamuud Cali Cumar Daacad iyo barnaamij wareedka Saaka iyo Soomaaliya. Maxamuud. aan ku bilaawnay sida hordhaca warka aad ku maqlaysiinba. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay hubka lala galayo garoonka diyaaradaha Cadde. Xilli ugu dhowaan amar soo saaray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Cumar Guux ayaa warbixinta noo sii dheereynaya. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyay hubka in lala galo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga ayaa arintan waxay u sababaysay kor u qaadista amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo tixgelinta cabashooyin isdaba joog ah oo ka yimid maamulka garoonka oo ku saabsan amniga gudaha garoonka. Iyadoo la fulinayo amarka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, ayay Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku wargelinaysaa hay-adaha ay ku socoto warqadani iyo kuwa ogeysiiska ku leh intaba in lala geli karin wax hub ah gudaha garoonka Aadan Cadde si loo dhowro amniga garoonka, waxaana keliya loo ogol yahay inay hubka la geli karaan ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale mas'uuliyiinta kale ayaa la faray in ciidamada la socda iyo hubkooda ay ku reebaan iridaha waaweyn ee laga galo garoonka sida Madiina Gate, Marina Gate iyo iridaha kale ee waaweyn. Cumar Guux, Raadiyo TV ga City, Jowhar. Mahadsanid Cumar Guux. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa la kulmay safiirada dowladaha Turkiga iyo Qatar, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kulan kula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan beesha caalamka. Abuukar Cali Maxamed ayaa sii dheereynaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagreen oo dib ugu soo laabtay dalka ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo la qaatay safiirada dowladda Turkiga iyo Qatar u fadhiya Soomaaliya. Laftagreen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa mas'uuliyiinta kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhaawacyadii la geeyay isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo waxyeelo ay ka soo gaartay weerar ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Bandhabo ayaa warbaahinta la hadlay kulanka markii uu soo dhamaaday kadib. Maanta taariikhdu tahay 3 January 2021 sanadka cusub. Madaxweyne Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, asagoo muddooyinkii dambe la soo dhaafay ku maqnaa dalka dibadiisa, khaasatan wadanka Turkiga. Sidoo kale, madaxweyne Cabdi Casiis markuu soo gaaray caasimadda Muqdisho waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale shacabka iyo siyaasiyiintii ku dhaqanaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdi Casiis Laftagreen ayaa sidoo kale kulan la qaatay safiirka safaaradda Qatar Turkiga oo dadkii walaalaheen ahaa ee dowladda Turkiga ay jeneeradoodii ku dhaawacmeen kuna dhintay qaar ka tirsan wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweyne Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagreen ilaahay ugu bariyay naxariistii inuu ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna wuxuu Alle ugu bariyay caafimaad degdeg inuu siiyo. Sidoo kale wuxuu dhiirigelin siiyay injineeradii ka shaqeynaysay dhismihii garoonka Aynrada, dhismihii wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweyne Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftagreen wuxuu tilmaamay in kooxda nabadgelyada Al-Shabaab aan loo joojin doonin shaqada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Mahadsanid Abuukar. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dib u dhis ay ku sameyn doonto xarumaha dowladda.
waxaana mas-uuliyiinta wasaaraddu ay sheegtay in ay ka qayb qaadan doonto qurxinta xarumaha dowladda. Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa noo haya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dib u dhis ku sameyn doonto xarumaha dowladda ay ku shaqeyso iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha siyaasadda iyo sharciyada ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Cabdullaahi Faarax Siyaasi ayaa sheegay in mar walba ay wasaaraddu diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka ayna ka shaqeyn doonto wax walba oo horumar ah oo dalka oo ah meelaha aad muhiim halbowle ah Soomaaliya, maadaama haweenku ay yihiin laf dhabarta bulshada. Inaan u dayac tirno xarumahooda runtii sharaf weyn bay noo tahay, dowlad ahaana inaan meel kasta oo dowladdu leedahay dib u dhisno, dib u dayac tirno sida muxuu ahaa wadooyinka, xarumaha waaweyn, sida aragtaanba Stadium Muqdisho kale oo aragtay sida ay noqotay quruxdeeda, meelaha kaloo muhiimka oo muxuu ahaa muusibka uu ka mid yahay, runtii tiyaatarka qaranka sida aragteenba ama sida loo dhigay hadda quruxdiisa waxaa lagu soo celiyay siduu beri ahaan jiray. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, magaalada Jawhar. Mahadsaned Zakariya Cusmaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa ku baaqay in laga hortago nafaqo darrada dalka ku sii baahaysa xilli halkaas uu ka furmayo shir wada tashi ah. Xubnaha ka soo qayb galay oo aqbalay yeeritaankan inaynu halkan shirka kan sharafta leh isugu nimaadno, waa u mahadcelinaya. Waxaan bogaadinayaa xafiiska abaabulay oo runtii sidan aad iyo aad aan ugu qanacsanahay, runtii aan u soo abaabulay, waan u mahadcelinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaynu maanta isugu nimi shirka kan aynu isugu nimi ee ah sidii wax looga wada hadli lahaa nafaqo darrada, ama sidii nafaqo darrada wax looga qaban lahaa. Waxaan aad iyo aad ii farxad gelinaysa intaasoo maxay tahay mas-uuliyiin ahoo isugu timi. Waxaan isleeyahay halkeedayba ku qabsoon tahay wax ka qabashadii waa u dhantahay, waayo intaasi waa wada mas-uuliyiin. Waxay sii fiir garaynaysaa in dee ka badan ama dalka intii joogtayba bay wixii halka soo baxay ku maaxayaan. Anigu roolkaygu waxa uun ahaa inaan yarna quweeyo shirka, maxay ahaytay wacyigelin, wixii technicality-a maxay ahaytay ama wasiirka ayaa ka hadlay ama agaasimaha waaxdaasoo ninka Maxamed baa ka hadlay runtii oo si fiican labaduba ay u sharxeen una daadajiyeen. Marka anigu waxaan u malaynayaa roolkii waxa uun ahaa furitaanka iyo mahadcelin iyo inaynu wixii halkaa ka soo baxa marka doodeenu ay soo dhammaato wixii ka soo baxa inaynu fulinno oo isla ogaanno oo ka ballan qaadno, waayo nafaqo darradu waa wax aynu wada ogsoonahay. Waa cudurada dilaagaabay ka mid tahay caruurta Soomaaliya ama dunidaba. Dhibaatada ay ku hayso ama sida ay wax u dhinto waa la soconaa. Sidan uu sheegayay hadda wasiirku ka hadlayay, hooyooyinku iyaga qudhooday dee taabanaysaa iyaga caruurtii maxay ahaytay in wacyigelin la sameeyo, in wixii laga qabanayo oo nafaqada kor loogu qaadayo, nafaqa darrada lagula dagaalamayo, in iyada qudheeda wax laga qabto. Waxaan marka bogaadinayaa runtii hadda inta aan hadda halka joogay xafiiska kan, waxaa aad iyo aad uga soo qayb galay UNICEF oo wadda hawsha iyada ah, waxaa ku soo biiray WFP oo runtii aad iyo aad mashruuca kan Sun Movement runtii awoodda saaray. Waxaan rajaynayaa in hay-adaha kale oo for example kuwa inaar jooga iyo kuwa maqanba inay iyaga qudhooda xulis ka saaraan wixii aanay hadal noqon iyo shirare ee wax ka qabashadeeda ay iyana ka soo qayb galaan oo xil weyn iska saaraan. Soomaaliya nafaqo darradu aad iyo aad bay ugu badantahay, waanu la soconaa. Waxyaabihii hadda laga sheekeeyey baa keeni kara,
wixii aynu ka qaban karaa waaba iska yartahay, laakiin innaga dadaalka iyo wacyigelinta baa muhiima. Waxay gelaysaa sector walba, waa gelaysaa quality controlka, waa meelaha ugu badan ee waxyaabaha aan doonayno inaan maxay tahay isha ku hayno, oo meel wasaaraddu waliba ama qof waliba maxay tahay halkaa isaga ah inay laga ilaaliyo loo baahan yahay. Marka aada iyo aada baan wasaaradaha iyo hay-adaha ka soo qaybgalay u bogaadinayaa, aada iyo aada baa ii farxad gelinaysaa maanta shirkakan aada iyo aadka u camiran, waxqabashadiisuna inay camiraato oo muuqato ayaan rajaynayaa. Waa codsiga waa fulinaynaa, hawlwadeennadu ay codsadeen oo yidhaaheen ilaa inta, waxaan jecelahay in nalal fadhiyo nalal joogo, haddii loo baahdo oo runtii inkastoo na shirar lahaa waa joogayaana. Wixii ka soo baxa waa weynaynaynaa haddii alla yidhi maanta, sida shirku u weyn yahay oo qiimaha u leeyahay nuu qiimeynaynaa, uma kala tegayno. Waana soo koobi doonaa howlwadeennada, waana waxa muhiimna waa, wixii muhiimana waa ka soo qaadan doonaa runtii. Oo kolay waqtiyadu waa iska yaryahay waqtigu. Marka aada iyo aada baad u mahadsantihiin, waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadcelin iyo salaan iyo wax ku ool oo ka soo baxa shirkan iyo wixii ka soo baxo aynu follow up ku samayno oo fulinteeda la fuliyo. Aad iyo aad baad mahadsaniin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Saaka ee Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay warka caalamka ee Abuukar Cali Maxamed. Aad aad u mahadsantahay daacad. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa soo saartay amaro ku aadan garoonka diyaaradaha Aadancada ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyey hubka lala galayo gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadancada xilliyada ay garoonka ka soo degayaan mas-uuliyiinta iyo madaxdii hore ee dalka. Amarka ka soo baxay wasaaradda amniga oo ay baahisay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona ayaa waxaa lagu sheegay in hubka garoonka ay la gali karaan oo kaliya ilaalada la socota madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, midowga musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeestay go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ay ku joojisay in marka laga reebo madaxda dowladda Soomaaliya aysan hub la geli karin garoonka diyaaradaha Aadancada ee magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hadlayay midowga musharaxiinta ayaa sheegay in go'aankaasi uu yahay mid aan la aqbali karin, isla markaana madaxda aan laga yeelaynin in garoonka ay iyaga hubka la galaan musharaxiintana ay u diidaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddex qof oo shacab ah, mid ka mid ahna ay tahay dumar, ayaa ku geeriyooday duuleedka tuulada Gaabaney oo hoos tagta degmada Xudur kadib markii ay la kacday walxaha qarxa oo meel duur ah ay ka soo qaadeen, sida ay xaqiijiyeen ehelada dadka geeriyooday oo meesha ka dhowaa. Lama oga ilaa iyo hadda nooca uu ahaa walxaha qarxay, mana ahayn wax iyaga loo dhigay. Hayeeshee, dadka tuulada ayaa waxa ay sheegeen in gumac rasaas ay u malaynayeen hoobiye aan qarxin goobta qaraxa ka dhacay uu ooli jiray. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa daafuray madasha wadatashiga ee ka hortaga nafaqo-darrada, kulan uu soo qabanqaabiyey mashruuca ka hortaga nafaqo-darrada Puntland. Waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimiyaal guud iyo mas-uuliyiin kale. Waxa uu sheegay in Puntland ay dadaal badan ku bixin doonto ka hortaga nafaqo-darrada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa bogaadiyey howlaha la qabtay, waxaana uu mas-uuliyiinta ku shaqada leh barnaamijkan uu ku buuriyey in ay intaasi kasii dardargeliyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaabe ayaa shir gudoomiyey shirka golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada warbixino uga dhageystay sihayaasha wasiirada wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasaaradda amniga ayaa ka warbixisay howlgallo hay-adaha ammaanka ay ka sameeyeen magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Wasaaradda ayaana sheegtay in howlgalladii laga sameeyey caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar lagu soo qabqabtay rag abaabulayay falal lid ku ah ammaanka magaalada.
warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxo hubaysan oo rag la sheegay inay ahaayeen shacab ku dilay qaybo ka mid ah degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir. Dilkaasi ayaa loo geystay labo wiil oo dhalinyaro ah xilli ay ku sugnaayeen isgoyska laba dhagax dhinaca degmada Warta Nabada, iyagoona u geeriyooday rasaas looga duftay qaybaha sare ee jirka. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in rag hubaysan oo watay bistoolado ay toogteen askarta, waxaana markii halkaasi uu falka ka dhacay tagay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday meedadka. Ciidamada xoogga dalka oo isugu jira kuwa qaybta 12aad iyo ururka 15aad ee kumaandooska Gorgor ayaa howlgallo ay sameeyeen, waxa ay ku soo qabqabteen dad lala xiriirinayo falkii 72 maalmood ka hor lagu dilay saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo ku safrayay wadada isku xirta Gurceel iyo Balanbal. Howlgalka oo ka dhacay wadada xiriirisa degmooyinka Gurceel iyo Balanbal ayaa ciidamada waxa ay ku soo qabteen ilaa iyo 7 ruux, kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay ay ciidamada baadigoob ku hayeen. Ugu dambeynna, saaxiibyaal dalalka Suudaan iyo Masar ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashi dhexmara, isla markaana diiradda saara ka wada shaqaynta nabadgelyada labada dal iyo gobolka guud ahaanba. Heshiiskan ayaa waxaa loo ogeyn sida ay yeeli doonto dowladda Itoobiya, maadaama labada dowladood uu kala dhexeeyo khilaaf ka dhashay webiga Niil oo ay ku muransan yihiin. Guud ahaanna waxaa intaasi iga eg saaxiibyaal wararkii caalamka. Markaana waxaan dib idinkugu celinayaa Maxamuud Cali Cumar Daacad iyo barnaamij wareedka Saaka iyo Soomaaliya. Maxamuud. Maasinada Abuukar. Maamulka Galmudug ayaa ceelbiyooda ka qoodaya deegaano hoostaga Dhuusamareeb, waxaana bulshada deegaanka ay dalbatay in laga gacan siiyo dhismaha xarumo gooni ah. Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa mar labaad noo sii dheereynaya. Maamulka Galmudug ayaa ballan qaaday in deegaanka Afween ka qodi doono ceelbiyood lagu talagalay dadka halkaasi ku dhaqan. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in shacabka deegaanka ay ugu dhammaystiri doonaan baahiyaha kala duwan ay qabaan bulshada, waxaana dhanka kale ay bogaadiyeen isku tashiga sida iskuul hoose dhexe oo uu xiriga jiray wasiirka xogaanka wasaaradda waxbarashada Galmudug. Waxaan xoojinayaa codsigii deegaanka laga soo jeediyey wasaaraddan loo soo jeediyey intii baxrunuur u qabatay maahan inta dhiman wasaaraddu inay buuxisaan codkii caasimadda ku xoojinayaa. Waana idin kala shaqaynaynaa annaguna haddii Ilaahay yiraahdo ceel, haddii Ilaahay yiraahdo deegaankan loo qodo meelaan u galnaba anigaa shaqadaas qaybtaas ku maqan. Haddii Ilaahay yiraahdo, waana hubaa haddaa adin kalsooni igu dirtaan Ilaahay subxaanahu watacaalaan u idmo inaan soo helaayo ceelka ma i dirteen horta deegaankan inaan wasaaradda waxbarashadana la daba soconno inay keento agaabkii wixii loo baahnaay waqti aan gelinno, wasaaradda caafimaadkan aan ku xoojinno inay caafimaadkii keento, guddoomiye gooda qorowna har iyo habeen loo daba socdo xaqa deegaankan uu leeyahay caasimadda ku baqan deegaankan keeno. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishanka City. Shacabka deegaanada maamulka Puntland ayaa weli ka qallaaminaya diditaanka lacagaha shilinka Soomaaliga ah, iyadoona weli aysan muuqanin amarkii ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani. Mar labaad Abuukar Cali Maxamed. Culayska hadda lacagaha inaan naga la qaado sababtoo aan ahay niman shaqaysto, niman xoogooda ku shaqaystaanahay. Waa xoogsitada ku dhaqan maamulka Puntland. Weli waxa ay sheegayaan in aysan haysan xurriyadii lacagaha shilinka Soomaaliga ah, ay wax walba uga iibsan jireen badeecadaha qaar. Sta laga yaaba $10 hadda waxaan ku qabnay 1.1 ah, waxaan ku qabnay dhibaato. Sababtoo dhibaatadan ku qabnay waxay tahay ninkii $1 hadda $1 bar ah u dirtid. Shacab ay ku jiraan maamooyin da'ah ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ugu baaqay in ay wax ka qabtaan xaaladda diidida lacagaha shilinka Soomaaliga ah, xilli madaxweyne Dani uu horey go'aan uga qaatay muranka hareeyay suuqa sarifka lacagaha doolarka ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo baaqan u diraya madaxda Puntland hadda lacagaha inaan naga la qaado sababtoo aan ahay niman shaqaysto, niman xoogooda ku shaqaystaanahay. Waxaa laga yaabaa in la yiraahdo maanta aan soo shaqaysto, waxaa laga yaabaa waxa aan dhammeen $10 aan dhammeen oo $8 $6
meel haas inaan soo shaqaystaa laga yaaba $10 waxaadaa waxaan ku qabnay 1.1 aa waxaan ku qabnay dhibaato sababtoo ah dhibaatada aan ku qabnay waxay tahay ninkii $1 haddii $1 iyo bar aa u dirtid waxaad rabtaa boonto macna $4 inaad ka jarto $1 iyo bar ay ma kugu jarto haddana gacanta ma ku hayaa $10 inaan hadii usugu qofka hoogis soo shaqaysan hadhay $10 ba magaalada ka soo heela $6 ba ka soo heela $2 ba marmar ka soo heela $2 inaan $10 ma soo shaqaysan ina maxaa adoo intee ka keen karaa waa may anaga maxaan ka rabnaa dowladdii inay sintiyaalkii iyo wixii maa furtan kara inaan haashkii adaali diibi inaan $28 sintii $10 sintii $10 sintii inay nagu soo siisaan waa maya inay soo gasho laga yaaba $3 haddad madaxweynahana waxaas yiri oon ku warqabnaa oo na soo gaartay fariimo ah inaas yiri $10 ka yar ma dirsamayso haddaba madaxweynaha waxaan u sheegayaa haddaan nahay ummaddii soomaaliyeed nooc ay noqotaba inaan $10 oo la yiri waxaan rabnaa inay la yiri as ku soo waajiyay inay u yaraato soo lacagta dollarka rabbidaan ku dhaartay rabbi allah baan ku dhaartay saddex dharaaro $200 haysta ayaan gaajo kaga safray ilmaha jira jawdna albaabka u xiray $10 maa wax ka badanna mana haysta mana heli kara madaxweyne deliyow adigoo mahadsan oo weliba wanaag iyo sharaf naga mudan khayr allah ku siiya khatuuran allah kuu soo biye boqolkiiba $900 waxaanu kaa baryaynaa inaad naga dalso lacagtood khayrka loo firisaa kale magaalooyin ka mid ah maamulka puntland ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday diidida lacagaha shilinka soomaaliga ah madaxda maamulkaasi oo uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa ku amray dhammaan shirkadaha iyo suuqyada sarifka lacagaha doolarka ah in ay qaataan lacagta shilinka soomaaliga ah oo ay dadka diididiisa cabasho badan ay ka muujiyeen barnaamijka saaka ee soomaaliya qaybihiisi dambe ayaana isla soo gaarnay iminkana wararka caalamka isla abuukar cali maxamed aad aad u mahadsan tahay daacad dowladda federaalka ah ee soomaaliya gaar ahaan wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya ayaa soo saartay amaro ku aadan garoonka diyaaradaha aadan cadda ee magaalada muqdisho wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyey hubka lala galayo gudaha garoonka diyaaradaha ee aadan cadde xilliyada ay garoonka kasoo degayaan mas-uuliyiinta iyo madaxdii hore ee dalka amarka ka soo baxay wasaaradda amniga oo ay baahisay wakaaladda wararka soomaaliyeed ee soona ayaa waxaa lagu sheegay in hubka garoonka ay la geli karaan oo keliya ilaalada la socota madaxda dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale midowda musharixiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeestay go-aanka ka soo baxay dowladda soomaaliya ay ku joojisay in marka aan laga reebo madaxda dowladda soomaaliya aysan hub la geli karin garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo u hadlayay midowda musharixiinta ayaa sheegay in go-aankaasi uu yahay mid aan la aqbali karin isla markaana madaxda aan laga yeelaynin in garoonka ay iyaga hubka la galaan musharixiintana ay u diidaan waa sida uu hadalka u dhigay cabdiraxmaan cabdishakuur sida qof oo shacab ah mid ka mid ahna ay tahay dumar ayaa ku geeriyooday duuleedka tuulada gaabaney oo hoos tagta degmada xudur kadib markii ay la kacday walxaha qarxa oo meel duur ah ay ka soo qaadeen sida ay xaqiijiyeen ehelada dadka geeriyooday oo meesha ka dhowaa lama oga ilaa iyo hadda nooca uu ahaa walxaha qarxay mana ahayn wax iyaga loo dhigay ha yeeshee dadka tuulada ayaa waxa ay sheegeen in gumac rasaas ay u malaynayeen hoobiye aan qarxin goobta qaraxa ka dhacay uu ooli jiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland mudane axmed cilmi cismaan garaash ayaa daafuray madasha wadatashiga ee ka hortaga nafaqadarada kulan uu soo qabanqaabiyey mashruuca ka hortaga nafaqadarada puntland waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada agaasimiyaal guud iyo mas-uuliyiin kale waxa uu sheegay in puntland ay dadaal badan ku bixin doonto ka hortaga nafaqadarada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland mudane axmed cilmi cismaan garaash ayaa bogaadiyey howlaha la qabtay waxaana uu mas-uuliyiinta ku shaqada leh barnaamijkan uu ku booriyey in ay intaasi kasii dardargeliyaan madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen guudlaabe ayaa shir guddoomiyey shirka golaha xukuumadda dowlad goboleedka hirshabeelle
madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada warbixino uga dhageystay siyaasiyaasha wasiirada wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasaaradda amniga ayaa ka warbixisay howlgallo hay'adaha ammaanka ay ka sameeyeen magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Wasaaradda ayaana sheegtay in howlgalladii laga sameeyay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar lagu soo qabqabtay rag abaabulayay falal lid ku ah ammaanka magaalada. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxo hubaysan oo rag la sheegay inay ahaayeen shacab ku dilay qaybo ka mid ah degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir. Dilkaasi ayaa loo geystay labo wiil oo dhalinyaro ah xilli ay ku sugnaayeen isgoyska laba dhagax dhinaca degmada Warta Nabada, iyagoona u geeriyooday rasaas looga duftay qaybaha sare ee jirka. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in rag hubaysan oo watay bistoolado ay toogteen askarta, waxaana markii halkaasi uu falka ka dhacay tagay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday meydadka. Ciidamada xoogga dalka oo isugu jira kuwa qaybta 12-aad iyo ururka 15-aad ee kumaandooska Gorgor ayaa howlgallo ay sameeyeen, waxa ay ku soo qabqabteen dad lala xiriirinayo falkii 72 maalmood ka hor lagu dilay saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo ku safrayay wadada isku xirta Gurceel iyo Balanbal. Howlgalka oo ka dhacay wadada xiriirisa degmooyinka Gurceel iyo Balanbal ayaa ciidamada waxa ay ku soo qabteen ilaa iyo 7 ruux, kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay ay ciidamada baadigoob ku hayeen. ugu dambeynna saaxiibyaal dalalka Suudaan iyo Masar ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashi dhexmara, isla markaana diiradda saara ka wada shaqaynta nabadgelyada labada dal iyo gobolka guud ahaanba. Heshiiskan ayaa waxaa la ogeyn sida ay yeeli doonto dowladda Itoobiya, maadaama labada dowladood uu kala dhexeeyo khilaaf ka dhashay webiga Niil oo ay ku murunsan yihiin. guud ahna waxaa intaasi iga eg saaxiibyaal wararkii caalamka. markaana waxaan dib idinkugu celinayaa Maxamuud Cali Cumar Daacad iyo barnaamij wareedka Saaka iyo Soomaaliya. Maxamuud. mahadsanid Abuukar. barnaamijkii Saaka iyo Soomaaliya oo idinkaga imaanaya 40 FM 89.9 MHz Jowhariga Waaxigida, barta internetkan ku leenahay ctfmsomali.com. waa nagiinta barnaamijku waxaa niila socodsiinay anigoo Daacada, waxaa barnaamijka soo saaray Cumar Guux, farsamadii Abuukar Cali Cadaabe. barnaamijka mid lamid a intaan dib hawada mar kale ugu kulmi doono. وبعد 6 أيام في مدينة نبتقريو